السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن صاحب يال ميل البوا جوكتان سود وهذا مركلته وإن كما هذلنا لا سعشدنا كسر وهذا برام جان وهذا لنا حالة سياسة دة ودن كصوماليا إيه ولبا ورر كي كلا دوانا كسر بحيرين عيادة سياسة دة سكوها يه يبش عالمك إيه فلنقينه لحريرة حالة دة مدحوين محمد عبد الله فرماجو حد كجرو أما arintay mucaarad ku doonayaan ee ah in madaxweyne Farmaajo aysan oran doonin madaxweynaha Soomaaliya oran doonan madaxweynihii hore iyo waliba in uu xilkiisi ka dhamaaday iyo hay'adaha sharciiga ama dastuurka wadanka waxaabaha kaga yaala ama uga qoran iyo waliba go'aamada kale ee baarlamaanka dawladdu waxay ka jawaabtay hadalladaasi mucaaradka sidoo kale to gariyaqaano iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed ayaa arintan iyaguna ka hadlay qodobadaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa idinkana waxa idin ku codsanayna marka la to inaad soo dhawaataan dhinaca subscribe kan ugu caawisan si share garaysan barnaamijkan sidoo kale tan intina nala si joogtay ay furato gambalka si wararka aan halkan soo gelino ay dadka horeeyo soo gaaraado noqotaan sidoo kale to budget Facebook ayaan idin ka codsanayna inaad noolay garaysan isagana si share garaysan dhamaantiin marka la waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ka jira xaalad cakirnaan oo dhinaca siyaasadda taasi oo la xiriirtay in ila iyo hadda aan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo rasmi ah arrimaha doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtay muddooyin ku dambeeyay sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Sidoo kale to waxa iyaguna dhankooda arrimahan marar kala duwan iyo shir saxafadeed kala duwan soo saarayay madaxda mucaaradka oo iyaguna sheegayeen inay doonayaan in heshiis rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa ugu dambeysay kadib fashilka shirka dhuusa mareeb iyo madaxweynaha hadalkiisi kadib in mucaaradku ay hadleen ayna uga hadleen arrimaha hadda taagan si iyagoo madaxweynaha ku eedeeyay in uu fashil doorashada iyo hanaankii loo qaban lahaa uu wadanka ku hoggaamiyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah ragga musharaxiinta wuxuu yiri isagu madaxweynaha inqilaab ayuu sameeyey, isagoo inqilaabkaasi sheegay inuusan inqilaabku ahayn mid ciidan uune wax kasta oo sharci darro loogu fadhiya xafiiska ay tahay inqilaab. Waa siduu isagu hadalku u dhigay. Sheekh Shariifiya ayaa isaguna sidaasi la mid ah u hadlay. Haddaba intoodaba waxaa u jawaabay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimahan ka hadlayay ayaa isagu u jawaabay oo sheegay in ay khaldan yihiin mucaaradku waxaabaha ay ku hadlayaana aysan ahayn sax. Haddaba saddex qaybood ayaan u eegi doonaa barnaamijkan. Waa midda koowaad ee hadalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ee ay kaga jawaabayso ama mucaaradku ugu jawaabaysay aan eegi doonaa. Midna waa midda labaad ee waxaan eegi doonaa iyadana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu kursiga sii joogo ama uu Villa Soomaaliya sii joogo yahayna madaxweynaha jamhuuriyadda cidda ay shaki kaga jirto iyadana waxaan eegi doonaa dastuurka dalku waxa uu ka qabo iyo sharciyaqaana Soomaaliyeed oo arintaas iyada faahfaahiyay bayaamiyay ayaan iyadana soo qaadi doonaa naga oo falanqeyna ku sameyn doona arrimahaasi. Waxa kale oo soo qaadi doonaa golaha ammaanka kulan degdega ayay iyaguna maanta ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa kulankaasi codsatay oo ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ah ee golaha ammaanka. Kulankan oo albaabada u xiran yihiin arrimaha doorashada Soomaaliya iyo khilaafka hadda taagan ayaa diiradda lagu saari doonaa. Iyadana waan eegi doonaa saddexda qodob oo kala duwan ayaan faahfaahin oo isla hal qodoba laakiin aragtiyadaasi kala duwana ayaan faahfaahin iyo falanqeyn ku sameynaynaa. Mar kaleeto soo dhawaada ayaan idin leenahay. Aan ku bilowne madaxda mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyayba qabanayeen shirar jaraa'id oo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay u wadaan arrimaha doorashooyinka iyo waliba shirkii fashilmay ee magaalada dhuusa mareeb ka dhacay kaasi oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadu ay isku fahmi waayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka sida uu madaxweynuhu baarlamaanka hor sheegay in laga dhaqaajin waayay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland inkastoo iyaguna dhankooda ay ku eedeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda in laga socodsiin waayay heshiiskan. Kadib markay arrintaasi dhacday waxaa la xiriirsantay markiiba in uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha ee dastuuriga ahaa ee afarta sano ahaa oo ku ekaa 8 bisha. Halkaas markay timid Puntland ba waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo aqoonsanayn, sidoo kaleeto madaxda mucaaradka sheegay inaysan aqoonsanayn. Dad badan ba arrimahan ka hadlay, arrimahaasi oo loo arkay in ay tahay kuwa khalkhal siyaasadeed gelinaya wadanka guud ahaan.
marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay Soomaaliyana ay tahay wadan dhibaatooyin kala duwan ay ragaadiyeen oo kabkaba amaba hadda la isku wado la doonayo in dadkiisa la isu soo dumo in hanaankiisa siyaasadeed la toosiyo nidaamkiisa dhaqaale la toosiyo inkastoo wali xaalado kala duwan oo dhibaatooyin ay wadankii ka jiraan haddana dawlad urduna oo u baahan ababin ayaa wadanka ka jirta taasi beesha caalamka ayaa ka digtay iyo indheer garadka Soomaaliyeedba in aan la duminin arrimahaasi amaba aan la dhibaateyn iyadoo oo waxyaabaha si kala duwan ay soo baxeen madax xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxa uu sheegay in aysan yeeli doonin madaxweyne Farmaajo inuu sii joogo Villa Soomaali waxa uu hadda ku joogana ay tahay inqilaab isagoo inqilaabkaasi ku macneeyay in uu yahay mid uu xukunka xoog ku joogo wax kasta oo xukunka xoog lagu joogana ay inqilaab tahay Sheikh Sharif ayaa wuxuu sheegay madaxweynihii hore isoo ku tilmaamaya in aysan aqbali doonin wax kasta oo la xiriira arrimaha madaxweynaha qaar ka mid ah xildhibaanada oo mucaarada ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu uusan waxba magacaabi karin waxbana uusan xilka ka qaadi karin sababtuna ay tahay in xilkiisi u dhamaad waxyaabahaas oo dhan markii la isu soo aruuriyo waxaad moodaa hal arrin oo la iska indhatiray in ay jirto arrintaasi oo aan hadda fiirin doono dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalka ka soo yaray xubnaha mucaaradka oo sheegayay in aysan maxamed cabdullaahi farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya sharaxiinta mucaaradka ah iyo waliba dawlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in mar haddii ay dhammaatay mudaxiladkii xukuumadda federaalka ah ee dalka aanay aqoonsanayn sharciyada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo afayeenka xukuumadda Soomaaliya maxamed ibraahim calimu ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah hadallada ka soo yeeraya dhammaan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada intaba iyo cid kasta oo sheegaysa inay madaxweyne farmaajo u aqoonsanaan doon madaxweynaha jamhuuriyadda macalimu ayaa intaasi ku daray in uu jiro qaraar iyo xeer ay horey u soo saareen golaha shacabka kaasi oo dhigayay in hay-adaha dastuuriga ah xilhayntoodu ay sii jirayso inta ay imanayso cid bedesha ama hay-ado kale oo dastuur oo lasoo doortay oo bedelay taa micnaheedu waxay tahay hay-adaha kaletana in ay la jirayaan marka hore soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma aha mid sharci ah gebi ahaanba marka la fiiriyo sababtoo ah waxaa la og yahay in qaraar baarlamaanku uu ansixiyay uu jiro kaasi oo labada golaba ay meel mariyaan aynana saxeen gudoonka labada aqal oo dhigayay in ay sii joogayaan hay-adaha ama baarlamaanku uu sii joogayo iyadoo ay la micno tahay in hay-adaha kale ee dastuurigana ay sii joogayaan waa hadalka maxamed ibraahim macalimo macalimo ayaa farta waxa uu ku fiiqay in ilaa iyo hadda madaxweyne farmaajo uu yahay madaxweynaha soomaaliya baarlamaanka joogana uu yahay baarlamaankii soomaaliya inta laga helayo cid bedeshana iyagu ay sii ahaanayaan inta madaxweyne laga dooranayo ama inta baarlamaan cusub laga dooranayo waxaa shaqeynaya baarlamaanka hadda jira waxaa yiri maxamed ibraahim macalimo afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayaa dhanka kaleeta waxa uu sheegay in dawladdu ay diyaar u tahay wadahadallo lagu xalinayo ismarigwaaga ka taagan arrimaha siyaasadeed ee dalka ee la xiriira doorashooyinka balse waxa uu sheegay in dhinacyada kaleeto ee iyaga ka soo horjeeda aysan diyaar u ahayn arrintaasi la xiriirta doorashooyinka intaynan halkaasi ka gudbin madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa 8 Febraayo 2021 dhammaaday mudaxiladkiisii dastuuriga ah iyada oo uusan jirin heshiis laga gaaray hanaanka doorashada dalka madaxweynaha mudaxiladkiisu uu dhammaaday ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo siyaasadeed oo kaga imanaya dhinacyada kala duwan ee danleyda siyaasadeed kuwaasi oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada u badan oo iyaga laftoodu ka soo horjeeda madaxweynaha waxaa cabsi iyo walwal badan laga qabaa xaaladda dalka iyo in dadka danleyda siyaasadeed ee hadda joogay aysan u nixin qaranka Soomaaliyeed iyo dawladda yabyabka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda higsanaysa ama ay dhowranaysay sharciyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan Qalile oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaaliyeed waddanka Mareykankana wax ku bartay kuna sugan Minnesota ayaa waxaa su'aashaasi mar la weydiiyey uu sheegay in sharcigu uu u ogolaanayo madaxweyne Farmaajo in uu xilka sii hayo ilaa inta uu dalku aadayo doorasho amaba madaxweyne isaga bedela uu ka imanayo Cabdiwaaxid ayaa waxa uu soo qaatay sharci uu baarlamaanku meel mariyay bishii September waa kii aan hadda sheegayna macallimuna soo qaatay kaasi oo dhigayay in hay-adaha dastuuriga ah ay xilka sii haynayaan ilaa inta laga helayo kuwii bedeli lahaa taasi
oo ku imaanaysa doorasho marka la fiiriyo doorashadiina ay tahay mid laga heshiin la yahay ilaa iyo hadda waxa uu sheegay in dastuurka ku meel gaarka ee dalka uu dhigayo in mudaxiladka madaxweynuhu uu yahay 4 sano uu sanna burineynin sharciiga uu meel mariyay baarlamaanka kaasi oo looga jeedo in uu san imaanin firaaq siyaasadeed ama firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay'adaha dastuuriga taas macnaheedu maaha in dastuurka lagu tuntay xeerka baarlamaanka uu meel mariyay maaha macnaheedu in dastuurka lagu tuntay waa sida uu hadalka u dhigay Cabdi Waaxid hadii ay dhacday fashil siyaasadeed oo keeni waayay in la sii diyaariyo doorashooyinka loo baahnaa mar horeeto waxaa lagu qasban yahay oo kamid ah waajibaadka dastuuriga ah ee saaran baarlamaanka iyo madaxweynaha in ay xilkooda sii hayaan laakiin si dhaqso ah uga soo jawaabaan una sameeyaan arrimaha soo jeedinada kala duwan ee ka imanaya dhinacyada kala duwan ee la xiriira doorashooyinka iyo sidii doorasho rasmi ah lagu qaban lahaa waxa sidaasi yiri Cabdi Waaxid sidoo kale waxa uu carabka ku adkayay in muddada uu xilka sii haynayo Farmaajo oo ka bilaabanaysa waqtigii uu dhamaaday mudaxiladkiisu ay tahay in uu dalka u jiheeyo doorasho wada ogol ah isla markaana uu ka shaqeeyo sidii waqti kooban ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay dhammaan waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii hore ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne isaga bedelaya taasi oo ka dhigan in uu xilka gaarsiinayo hoggaanka lagu soo doorto doorashada aan ilaa iyo hadda laga heshiinin ee la wada sugay si kastaba arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in sharcigu uu ogolaanayo madaxweyne Farmaajo in uu sii joogo kursiga Villa Somaliana uu sii haysto hay'adaha dawladda iyo nidaamkana uu sii wado inta laga gaarayo heshiis doorasho kadibna la soo dooranayo madaxweynihii isaga bedeli lahaa wararka dadka Soomaaliyeed ama dadka shacabka iyo mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan ay sheegayaan la xiriira in madaxweynaha waqtigiisu u dhamaaday waa sax waqtigiisii dastuuriga ee 4 sano ee loo doortay uu dhamaad laakiin lama hayo ilaa iyo hadda madaxweynihii bedeli lahaa suurtagal ma noqonayso in madaxweynuhu uu ka soo baxo madaxtooyada oo uu waddanka free ka dhigo waxaa dastuurka dalku u dhigayaa in gudoonka baarlamaanku hadii madaxweynuhu uu geeriyoodo ama uu iscazilo ama sidoo kale ay timaado xilgudasho la'aan in madaxweynaha uu sii haynayo gudoonka baarlamaanku laakiin arrinta hadda jirta madaxweynuhu wuu joogaa halka cilad taagana waxa weeye heshiis siyaasadeed oo doorashada la xiriira unbeen la gaarin hadaba inta taa laga gaarayo waa shaqo laga rabo madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo laakiin inta laga gaarayo waxaa arrintaasi halkeeda ka sii wadaya madaxweynaha jamhuuriyadda waxaadna moodaa karka mucaaradka iyo dhinacyada ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo in waxyaabo badan oo arrimaha dastuurka la xiriira iyo xaaladda dalkaba uu hilmaansiinayo taasi oo indheergaradka Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeyaba ay ka digayaan daba iyada oo culayskaas uu dhinaca Soomaalida ka dhex jiro golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa dowladaha Soomaaliya caawiya waxay soo saareen warar kala duwan maanta oo talaada ah waxaa la filayaa in golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay yeeshaan kulan degdega kaasi oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirta gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxaa soo qaban qaabiyay kulankan ama codsaday boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah 5 dowladood ee joogtada ka ah golaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kulanka ayaa waxaa diiradda si gaar ah loogu saari doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo aan weli heshiis laga gaar iyada oo uu dhamaaday mudaxiladkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana la filayaa in ay mowqif adag ka qaataan arrimaha ka taagan Soomaaliya go'aamada ay qaataanna waxay noqon doonaan kuwa ay ku qasbanaadaan dalleyda siyaasadeed ee Soomaaliyeed in ay qaataan waxa weeye xaqiiqada halkan ka jirta ee in ummadda Soomaaliyeed ay wada faanta iyadana waxay tahay waddankan waxaa maamula oo say doonaan ka yeela gacan ummad Soomaaliyeed Ilaahay ku soo celiyo waddanka laakiin kuma jirtee waxaa ka shaqeysta oo maamula wadamada beesha caalamka ama lixaad lagu tilmaamo waxay tahay sababteedu haddii maanta waxay iyagu dhahaan waxaan ahayn uusan waddankii ka soconaynin macnaheedu waxay tahay in ay iyagu maamulaan haddii ay Soomaali aysan heshiin karin intay meel isugu yimaadaan ilaa iyagu yimaadaan ama ay qasbaan macnaheedu waxay tahay inay iyaga talada dalka gool marka waa nasiib darro laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay waddanka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa awoodda ugu badan uguna sarreysa leh beesha caalamka kulanka oo noqon doona mid ay albaabada u xiran yihiin waxaa xubnaha golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa
ay si weyn uga doodi dooraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida laga yeelan laha arrimaha hadda taagan. Afayeenka xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxa uu sheegay in qaramada midoobay ay wali aragto in ay jiraan fursado kala duwan oo muhiim ah oo lagu xallin doono ismariwaaga siyaasadeed iyo xaaladda dalka ka taagan oo dhammaantood loo baahan yahay wiiri in laga sameeyo iskaashi. Wada hadalka dhammaan dhinacyada arrintan khusayso waa lama huraan, waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socdo iyo dhabbaha loo marayo, ayuu yiri afhayeenka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa. Xilligan Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo cakiran oo aad moodo in dhammaan qof walba uu ka kale isha ku taagayo ama uu farta ku fiiqayo isaga uu eedeynayo. Haddaba halkan waxaa looga baahan yahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed in aysan noqonin hiyara. Waxay soo mareen 30 sano lasoo dhaafay, way og yihiin xaalka Soomaaliya siduu ahaana, way og yihiin halka dalkan laga soo qaadayna, way og yihiin waxba inoo tari mayso hal nin ama hal qof oo maanta kursiga ku fadhiya ama mid doonayo inuu ku fariisto macne inooma samaynayso. Haddii iyagii marka dadka danleyda siyaasadeed ay manaxayaal yihiin oo ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka aysan u naxaynin garaadka iyo caqliga dadka shacabka inaan lagu ciyaarin ayaa la rabaa, maskaxdana inaad furtaan ayaa la rabaa, oo dadkani inayna doontooda ka shaqeynin. Marka nin caruurtiisii iyo reerihiisii intuu meel soo geystay doonaya in uu ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la doonayo inay qarankooda dhowaan mustaqbalka difaacaan iyo haddaba iyo cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad mooddo inayna ka naxayn, waa wax hadda muuqda. Haddii dhammaan heshiis gebi ahaanba inta iyagu waxba isku afgaran waayeen maanta ay taagan tahay beesha caalamka war laga sugaya, de waa nasiib darro. Waana mid loo baahan yahay intaad maskaxda furtaan aynaan waddankeenna dib dhibaato iyo holocii lasoo maray aysan dib aynaan u gelinin, uguna celin siyaasiyiintana aynu ku dhahno war hooy dameerawato warkaagu kaa soo horreeyey idin fahanay, suurtagal ma noqonayso mar dambe in aad maskaxdanada ku ciyaartaan oo la iska dhiciyo ragga siyaasiyiinta. Haddii xaqiiqo arki lahaayeen oo qabiil aan loogu hiilinin oo gruub iyo xisbi aan loogu hiilinin oo xaqiiqada ay arkaan iyaguna way soo degi lahaayeen. Marka waa mid loo baahan yahay. Siyaasiyiintana waxaan leenahay warnimo yahow dadka shacabka ka naxa, aakharo waa la idin weydiin doonaa dadka shacabka iyo caqliyadooda aad ku ciyaaraysaan iyo xaaladda waddanka iyo dhibaatooyinka waddanka. Intaba ilmaada riyaalo ilaahay intaad ka baqdaan dhinaca wanaagsan wax u qaada. Haddii aydaan u qaadi karin dhinaca wanaagsanna ummadda ka fariista oo meel ka fariista. Haddii qofku wanaag samayn karo waa inuu sameeyaa, hadduuna samayn karin ta ummadda ha iskaga fariisto. Marka waa mid guud oo dardaaran guuda oo saaran siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.